ninkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soo min dhageystee dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan heer kalamaan nabadmiya xagee ka yimid odayn dhaaf aan laga gelinayaa inta aan naga maqnaayo war nabad iyo nolol uu ku biiray ninku nabadmiya war kaaga bilaabso maqlamays war soomaalida dhawaan nabad ma aha iska salaamaysa ama buurun bedelin hadana war nabad imi hadana aad ku kala baxdeen war nafsi ha idin dilee si fiican dadka salaaman imanyo aryaadaha waxa la yiri qalaan qalqa u hada tira quraan shaawas la soo qunta muga quraan shadaan yaalana la jalaala la ulahan war ka kale heli karin sidii shimbir cagaareed intay ka soo qumeen abdullah galoon ama hobo ku kooyti wadaa galoonka ma haano nin gasheen waayti tiga ta qaraso ha ku barkatay an galoonku ma sheegin war shiri aniga maanta ka dib la igu bootayn maayo aye ana aba soo bartay maqla aye beriga way iska bowsade inaan bad shoo bartaan raba aye berka sax ka ruuga kaas shirbkaas waa shirbkiin igala tag adiga ma kiiniyo aha ayaa kula leh tiga xooke war niman yahow aye ayaantaan waxaan maqlaaye aye madaxweynaha Soomaaliya waa nin mareekana oo shiinaha ma rabo inuu macaamil xiriir la yeesho aye laakiin waxaan soo ogaaday in warkaasi uu aha been ay mucaarad fidiyeen aye marka hadda aye madaxweynaha maalmaha soo socda ayuu Beijing ka degahay caasimada Shiinaha wartaan moogiyay safarkaas Armando Bentan iska leher madaxweynuhu bajiye ma cunay warnamiyo ani warsiin haye dhagansada aye bay dhawatii ku dhidi hoos in deega fadeen aye deegaagin asuuf galada fadeen aye aw soron soora roxidi aye may are aw Sharif may bagaban gaabiyo haye doorasho oo u sajeebjay eh aye doorashadu u sajeebjay us galgaliyawna ha miin maalayn laga bedeli hoos naw hadag leki hiriyo he hata ka he hata u ari hal hadiha doog dooyin ku daratoy doorashada la shal heediyo haya soron sor aanii madawiina ka nagade wa leeyay laakiin may leeyabsana soron sor madu si saas leeyo aw roobow mansuur hilmaamay horta wixii aflagaadaa waa reeban yihiin kullay walaxaad naga sheegtay waxaadna tiriba lagu yiri walaal isbeddelka la yaab kale meeshu ka dhacay waa jigjiga ma roobaday madaxweynuhu cusbaayo loo magacaabay ninka warkiisu waa cad yahay wuxuu yiri magaceena maanta wixii ka dambeeya Itoobiya la daba dhigi maayo Soomaali state la leeyahay calankiina qayb calanka Soomaaliya sida maamul goboleed ugu darsadeen buu ku daray wuxuu la yiri dadkii la handal jiray oo la cabuur jiray waa xor ra'yigooda ka hadli karaan anaa idin bilaabaye saacadan kadib waxaad dhigi kartiin war ilay iyo cagoole ma isku midba mas waa labo wuxuu kale yiri asoo raisul wasaaraha Abi Ahmed Agtaagan haduu ifaro wax aan Soomaalida anfacayn ama dhib ku ah ma ka aqbalaayo waana maqlaya waa kan inta farta ku fiiqay ee waa raganimada war maamul goboleedkii sideedaad oo maqnaa way ku dibada la kaari koonfur galbeed ka tirsan yahay wariyaha war koonfur galbeed ma qaadanayo ni waa la tahay war oo la fuxay sheegtay inay leeyshiyeen madaxweynaha cusub ee Somali state war jubbaland waa niman yahowad walantiina meesha isbedelku ka jiro amir ahmed madobe ciidamada isku taagay hortiisa ku dagaalamay magaalada kismaayo amirnimadii aan nagaday garbahaar reyna wafdi ahmed madobe in lagu soo dhaweeyo ka shaqeynay dhagaha laga la daalay hadda wasiiraha la dakhray oo dhiga daatay niman yahow ha ka macnaa kuwa la xabaday jiray war kismaayo maxay dhulka waxa xalufinayaan markab weyna hada dhul lagu rarayaa war dagoonkuna wal mooshiidi marooda meel isku guura oo geedo ka soo siibey leeri waraada ciidamada Kenya waxaan maqlay baabuur sokor u sideenay qabqabteen maxay gudidaan sokorta waa macaan tahay war muwaalanta adiga cawaan ma macaan iyo dhanaan kala taqaan armeeha ciidanka musuq maasuq lagu eedeeyo lagu xiray waa muqdisho ba xameel kale idan ku raaca horta war ciidan ayaga waxaraya soo xiraya muwaalanta war waa saraakiil sharciiga xirashan shadoodu heraga hadba warciidda tiraahday musuqmaasuq loo kuma lihin waa shirkadda turkiga ah ee degada maamul yaa ku soo cadeeyay inaysan la kulahayn he war waxay dakadeen oo maamulayaan baa soo musuqmaasuq ma sharciya lagu siiyay oo ku maamulayaan warciidamadii Puntland buuraha galgala ee shabaab ka baarayaana la yiri warciidanka Puntland bangigi gaalka ay qabsadeen war runtii ma sheegdana ba gaalka ay bangimka yaalo tukaankii faa askareeb la araya lagu qabsaday ar war ma haysiina waxaad ka sheekeyseen walax ka raayaan haaya raayta Soomaaliya shabaab ku biirtay la yiri buda
weligay ma dheegna war Soomaaliya iyo shabaab ah heshiyay waay warku yahu taas haba u fadhinin war naga dhageysta warka sadu fahamteen ma hanan imanyo ciyaariyahan Brazil u dhashay oo magaciisa leeyahay Soomaali ayaa ku biiray koox Saudiyaana banooniga dheesho oo shabaab la yiraahdo war shabaab ee Soomaaliya Saudi uga dagaalmo hayaana war madaxweynaha Liberia laacibki George Weah tababarihiisi Arsene Wenger ayuu sidii madaxweynuhu ugu soo dhaweeyay Liberia koombal makoobo gudoonsiyahaayay bilad sharaf uu gudoonsiyay war ayaaraha la furi ayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir kulankii ka horeeyay degmada Waaberiya rooyti waxa uu yiri dhanxaana ka dhoway nin ruux duuno dulesha dheef rabte waraha ay tamin cid ka dhuun jecel ma jirtaa anaga dhuun naga wani kirtid aad lagu gubahay wax ka sheega eeran aamo may leere olol isa shaka ka gaba weelna walaay ka jiro sheefe abdullo iska dhaaf mar ka ahaad hay caayid ha ii gafe saki waabaal ka Ba sa ko dabe